بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن داود الكسر وادا قدوبة ودور كرون وراركا تلفزيون شبل شركة قلها وتشجع قرن يعلمها الدورشون كل جار النتيجة ونعكسن حب جوجين لدى حد يجبله ولا لها ودوان كنت قال من قلبك قبل دويني شعبك الصومالية دو أمان الدولة الحكومة دا يجو تلمامين شركة الدورشون كل جول كسر دمان دونو دعا موتوين كلوية قارنوعة بجاستة وكسو بدانا يمقالة مقدشو قولها أمانكا يقرمد بيدوغو كلان دق دقاكا يلان اي حالة دا سوماليا اسبدالة كلادوان كدب مقالة دو سومالريب ولغة دريم ايو هورمار ايو ديبو سوكباشو واربحين ايان دين هينا قودة بداس يكوة كلا ايا داوة دونتان مقعيقوا عبدالله عثمان عداني وديار قروبة وناركاس ودمستنان Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier. intaas daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka telefishinka shabelle waa 25 May sanadka 2022. Aan ku bilaabay shirka golaha wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa laga gaaray natiijo wanaagsan. Shirkan ayaa la soo xiri doonaa maalinta Khamiista ahayna soo aadan sida uu shaaciyay afayeenka xukuumadda Soomaaliya. Sekriya Ahmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya. Waxa maalinkii 4-aad galay shirka wada tashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada dalka, dawladda dhexe iyo gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa la soo sheegayaa in laga gaaray natiijooyin wax ku ool ah, iyadoo la tilmaamay in dhinacyadu ay isku fahmeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. 22-kii bishan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxaana la filayaa in la soo xiro maalinta Khamiista iyadoo la soo bandhigi doono dhammaan heshiisyadii ay gaareen dhinacyada ku kulmay Muqdisho. Afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyay isfahamka ilaa haatan la gaaray, isagoo oo tilmaamay in wax waliba si wanaagsan ay ku soo dhammaadeen isla markaana maalinta Khamiista lagu wado in la soo xiro shirkan. Maanta waa maalintii 4-aad ee shirka golaha wada tashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii wanaagsanaanayay marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaanqaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagaba maraya dhammaystirka qodobada maaragtay kasoo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo. Insha Allah sida qorshuhu yahayna waxaa la sameyn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aad uga wardhowrayeen ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob ugu qaadayeen qodobadii kala hore maaragtay shirka keenay in mugdi-mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale yana muhiimka u ahaa doorashada
sida amniga doorashada dhamaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aad baa laysula soo dhaweeyey waxaana la filayaa in maaragtay maalinta khamiista haddii bedmo sidaan sheegay ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda wuxuu ishaqeynaysay qaarkood habeen iyo maalin ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqeynayay sidii shirkaasi u guulaysan lahaa insha allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacdo haddii lagu heshiiyo shirkan wadatashiga islamarkaana la soo saaro qodobo la isla wada ogol yahay waxa soomaaliya ay aadi doontaa doorasho Zakariya Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho Habad Joojin ayaa waxaa la dhax dhigay beelo walaala ah oo dhawaan ku diriray galbeedka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Beelahan ayaa waxay ku dagaalameen deegaano galbeedka ah oo dhaca magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xubnaha ka socday maamulka Shabelle ayaa ka qayb galay kulanka lagu dhameeyay xiisadaasi ee lagu heshiisiinay beelahaasi walaalaha ah Cabdiwaxid Maxamed Aadan ayaa warkani nooga soo diray Baladweyne iyadoo maalmihii la soo dhaafay magaalada Baladweyne ay ka socdeen kulamo lagu xalinayo dagaal beeladeed ee dhawaan ka dhacay deegaano dhaca waqooyi galbeed ee Baladweyne ayaa maanta waxa gaaray deegaanadii lagu dagaalamay wafdiga hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraj Sheikh Isaaq wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xilibaan Cabdi Fatax Qaasim wasiirro xilibaano waxgaradka labada milishii beelood iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan waxana ay mas'uuliyiintan ku guuleysteen in ay kala qaadaan milishii beeleedyadii isku hor fadhiyay deegaanadii lagu dagaalamay ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayto Cusmaan iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xilibaan Cabdi Fatax Qaasim iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraj Sheikh Isaaq waxaana ay waxgaradka labada beelood ugu baaqeen in ay qaataan xabad joojinta ayna ka shaqeeyaan nabadda dib noogu dhiga maanta ma doonayna waxaan doonaynaa xal waara nabad run ahaan maanta rabnaa Ilaahay ha keeno laakiin odayaasha laga rabaa Allah subxaanahu wa ta'aala haya ilaahay baan ka baryayna in ilaahay uu nabad iyo aslaax dhaxdhiga dadkan xaqiiqda laakiin odayaasha waa dhinac ka soo jeeda nabada laga rabaa runtii maalin ay nooga qurux badan tahay ay nooga wanaagsan tahay maanta ma jirto waxaan laabaynaa beejkii dhiigga dhaawaca barakaca iyo xabadahan laabaynaa waxaan furaynaa beejkii nabadda walaalnimada iyo naxariista iyo wadajirka iyo deegaan wanaaga iyo daris wanaagan waxa weeyaan furaynaa runtii dhalinyarada waxa weeyaan waxay muujiyeen mas'uuliyad ayay muujiyeen waxay inala qaateen nabad ayay inala qaateen nabadaas aan rabnaa inaan adkeen muddada isbuuca ah waxaan ku howlaneen iyada oo ayna wehliyaan odayaasha runtii aad ugu mahadcelinayno labada beelood xilkasnimada ay muujiyeen sida ay nabadda ay muxuu ahay uga shaqeeyeen siday dadkooda ugu tureen muddada isbuuca ah waxaan ka shaqeynaynay farsuulinaynay u daadagnay muxuu ahay in qaybti koowaad furaha u ahay dib u heshiisiinta inaan ku guuleysano oo ah qaybta aan maanta u taagannahay waxaan taagannahay goobihii ay dagaalada walaalaha aan isureynay ay ku dhex mareen aan taagannahay waxaad garanaysaan maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annaga iyo odayaasha isla jirno waa ilaahay mahadiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin hadday ahaan lahayd beesha Jajeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makanaba ugu dambeyn waxaa shirarkii maalmahan ka soconaya laga soo saaray gurmurtiyeed hordhaca oo ka kooban ilaa afar qodob waxaana akhriyay wasiirka dowladda wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdiga dhexdhexaadinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed heshiis hordhaca Baladweyne
talaado 13 shawaal kun afar boqol afartan iyo labo kuna beegan 25 May 2021 shir dib u heshiisiin u socday odayaasha waxgaradka beelaha walaalaha ah ee beledweyne ku dagaalamay oo ay garwadeen ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran kow in ciidamada labada beel la kala diro labo in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan saddex in deegaankii si gaar ah la isugu haysto cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan afar haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda waxaa lagu qaadayaa b in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas okay labo in la xiro 6 bil oo xabsi ah saddex in qoladii jebisa heshiiska lagu garaaxo lacag dhan $3,000 afar ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada islaamka ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle maamulka heer gobol iyo heer degmo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradkii reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday beledweyne cabdiwaxid maxamed aadan raadiyo iyo tv ga Shabeelle magaalada beledweyne dhinaca kale shacabka soomaaliyeed ayaa ammaanay dadaalada xukuumadda iyaga oo tilmaamay shirka doorashooyinka uu ku soo dhammaan doono guul qaar ka mid ah dadweynaha muqdisho oo la hadlay Shabeelle TV ayaa ku baaqay in dadaalada xukuumadda la xoojiyo islamarkaana la taageero si markaasi looga miro dhaliyo wadahadalada doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho xasan kaafi xaaji maxamed ayaa ka waramaya problem waan noqon yahana maasha allah ala raasi wal cayn ninka waxaa arkaya soomaaliya oo dhan in uu mataqaana xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaana ugu danqanayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay muqdisho maalinkii afraad waxa ay marti gelinaysaa shirka wadatashiga qarankaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada gobolka banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe shirka oo xilligan maraya meel xasaasi ah ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka soomaaliyeed waxa ay ka rajaynayaan in ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha isdiidan ee xilligan ku horgudban in dalka doorasho uu aado shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan habsami u socodka shirka garwadeenka uu ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meel hagaagsan uu marayo isla markaasina ifafaalo wanaagsan uga muuqanayo shacabka Soomaaliyeed waxa ay kula taliyeen madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in si degdeg ah ay ku soo saaraan natiijooyin wanaagsan si dalka doorasho uu aado waxay ula muuqdaan shirka socda afisiyona ka socda maalinta afraad galay waxaan ka filanaynaa billaahi kariim wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo ah israac Soomaaliyeed dowlad lagu dhiso loo dhan yahay oo aan kala lahayn maamul hebel baa maqan iyo maamul hebel baa maqan ilaahay idinka saasaan ka sugaynaa ka filaynaa waxaan leeyahay shaqada socota oo xukuumaddu waddo oo ra'iisul wasaaruhu wado waa shaqo dib dhacday laakiin hadda soo baxday waxaan leenahay aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan shirka ummadda Soomaaliyeed loo qabtay ayahooda waxaan ka filaynaa insha allahu taala guul inuu ku dhamaado sida hadda hordhaciisa noo bilaabay in aan ka soo xirinay aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay problem waan noqon yahana maasha allah ala raasi wal cayn ninka waxaa arkayaa soomaaliya oo dhan in uu mataqaana xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaana ugu danqanayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay waa nin aqoon yahana nimanka ay xagal daamanahayana wuu og yahay halkan waxa weeye aayaha soomaaliya ayaa looga talinayaa go'aanka aan gaarayna go'aan ciyaareed ma aha insha allahu tacaala guul baan ka rajaynayaa intaasoo dhan oo meesha timid waa ka cilmi badan yahay waana ka aqoon badan yahay marxaladda soomaali meelyada maraayto ee bulshadan la wadaagayo ama aragtida bulshada in aruuriyaha in mahadnaqaana
shirkan afasiyooni ku socdo oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada hadda fadhiyaan way ku rajaynayaan guul sabato ee marhalada wadanka ka jaro ee in kala guure waaye marka way rajaynayaan in shirkaas guul ka dhamaado doono nan walba dadka meelaha fadhiya way dareensiina marhalada wadanka marahayo nan walba meelo ismeelay bulshadiisa way ku rajaysay kalsooni buudo ka qabta marka way rajaynayaan insha Allah in guul ka dhamaado doono waana shacabka Soomaaliyeed wala ka faraawna ku baadoon dadaalada oo waa mid lagu farxo waa mid lagu qanaco mid kali waxay tahay ra'iisul wasaar Roble oo maanta oo sameeyay waxay tahay dhaqdhaqaaq badan inta oo ra'iisul wasaar oo yahay waxyaabaha badan oo sameeyay waxyaabaha kamid ah waxa dareemi kartaa wadanka Soomaaliya macna saam ahayn rajadii ugu badneyd oo aan la geliyay waxaan gelinaa waxay tahay ra'iisul wasaar Roble ilaahay khayr siiyo cadaw ilaahay ka qabto shirkaas waxaan u rajaynaynaa oo ilaahay uga rajaynaynaa inuu wax ummada Soomaaliyeed ku farxado inuu ka soo baxo shacabka Soomaaliyeed aad buu uga dhursugay dibadda iyo daaqilba waxaan marka ka codsan lahayn dadka mas'uuliyiinta shirkaha ka qayb galaysa in ay si gaar ah isaga xil saaraan waqtiga lagu jiro dhibaatada taagan ummada Soomaaliyeed dibadda iyo daaqil way sugayaan shirkaha waxa ka soo baxa marka inayna dhicin waa la isku khilaafay waa lagu kala tagay markaysa waxyaal badan ama marka dhibaatooyin ma dhacayo saasa awgeer ayuu u fashilmay ummada Soomaaliyeed arintaas way ka naxday hadda ka hor inayna taas aysan ku soo noqon ha ayaa rajaynayna magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur shirka Fisiyooni oo afar bir maanta ku afar oo socdo waxaan jecel nahay inuu ka soo baxo hadal oo Soomaalida dhan ay ku faraxdo ya oo hadda Muqdisho hadda in dagaal ay u noqoto ma jecelin laakiin waxaan jecelnahay in ay hore u socoto rajada laga qabo in uu guuleysto shirka Fisiyooni uga soconaya madaxda dawladda dhexe iyo sidoo kale dawladda goboleedyada ayaa xilligan u muuqanaya mid hagaagsan waxaana dadka Soomaaliyeed rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in shirkaasi guul uu ku soo dhamaan doono isla markaana dalka loo jeheen doono doorasho loo dhan yahay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho daa mootooyinka loo yaqaan nooca bajaasta ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho laamaha amaanka ee dawladda Soomaaliyana waxay gacanta ku soo dhigeen kiisas dhowr ah oo la xiriirinayo tuugo dhac kala duwan u geysatay Muqdisho wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ku soo badanaya caasimada sida warbixintan ku eegayo Sakariye Axmed Muuse xamara lagu dhacay amarna ma isla heenba taada kale labada qof aan qaadaya waxaaba ahaayeen baa laba qof oo dhaqan oo xoogan oo labisan oo zaad u labisan maba ka shakinin ba xataa wax cod ah taleefan ma isugu sameeynin waxay ku wada hadlayeen message waa kaarta cajiib ah iyo qiddo cusub oo ay la soo baxeen burcada dhacda mootooyinka nooca loo yaqaan bajaajta kuma fikiraysid in qayb kamid ah burcadii la ilaahayd mootadaada in aad bajaajtaada ku wadato meeshii rabeenna ay ama raggi hubka hayay oo jooga markaa gaarnana waxaa laga wareegay mootadeedii ee macal furaheeda kaaga sii daran waa kuwii ku geyn lahaa burcada hubaysan ee sida tooska ah kaala wareegi lahayd mootadaada kuwaasi oo markii hore kuu soo raacay rakaab ahaan dareen muusi galimba ama waa xamara lagu dhacay amarna ma isla heenba taada kale labada qof aan qaadaya waxaaba ahaayeen baa laba qof oo dhaqan oo xoogan oo labisan oo zaad u labisan maba ka shakinin ba xataa wax cod ah taleefan ma isugu sameeynin waxay ku wada hadlayeen message ilaan aniga mootada aan wadaa iyagana gadaal ay fadhiyaan meeshii ay hubku u yaalay ama mootada la iga qaadan lahayna markii la gaarna dee waa mootadii aad igala wareegay baado goobo badan oo dadaal badan aan sameeyay wuxuu Ilaahay nacam dhahay inuu baashay lay soo celsho ciidamada booliska Soomaaliya ay ka qayb qaateen Masha Allah baashida hadda waa haysta waa soo laabatay maalmahan Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhaca bajaajada waliba si xirfadeysan gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa Shabeelle u sheegay in maalmahan ay soo badanayaan kiisaska la xiriira
dhaca bajaajada iyadoo tuugadu ay isticmaalayaan khidooyin. Aniga hadda labada usbuuc u dambeeyay ilaa 12 kiis oo burcada ayaa mataqaanay la soo qabtay, oo kuwa taleefano dhacaya, kuwa mootooyin dhacaya, kuwa baabuur aadiya dhacaya, kuwa mataqaanay ii sheegayaan carab iyo khamri iyo bakhti dadkii mataqaana bulshada ahay ku dhex gadaaya oo mataqaanay dad ku dhibaateynaya almost. Marka annaku maanan magacyo goni maanaan bixin dhammaan, burcad wixii ah waa burcad sharciyana la horgeeya. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya qaababkii burcaddu ay isticmaali jireen iyo qaababka haatan ay isticmaalaan? Waa runtaa sidaas ayay ahayd tuugu, inta wada istaago qoray iyo bastoolad ama tuuri wax la istaago dadka wax ka dafo ayaa tuugu caadisooda lagu yaqaan, ama uu inta guru dhaco wax kala baxo. Hadda burcad cusub oo shalay iyo aan soo qabanno waxaa ka mid a qofka in loo yimaa muwaadanka bajaajta wata ama baabuurka wata la yidhaahdo walaale waxaan rabnaa in midabna aan geyso la gorgortamo la yidhahdo meelahaas meeqan u geyni, markii la heshiiyo qofka la qaado taas baabuurkiisa ugu raaco, markii meesha la taga la yidhaahdo taleefankaaga waxaan u baahanahay lacagtii aan lacagtii lagu soo tuurayo aan dalbeynaa taleefanka noo dhiib, markii taleefanka laga qaado suusu dad u wacnin ayaa waxa lagu bilaabaa tuurri hadday haystaan iyo hadday bastoolad haystaan in taleefankiina saas looga qaato, baabuurkii meesha ku geeyo bajaajteena saas looga qaato, laba nin saddex isu soo raaco saas looga qaato. Marka waa qaab cusub oo hadda ay adag tahaba si loogu badbaadaao. Dhaca ayaa waxa uu yahay mid baahsan iyadoo burcadda hubaysan dadka ay ka qaadanayaan wax allaale wixii ay haystaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay iyadoo laga ambaqaadayo dadka loo soo qabqabto falalka burcadnimada ah waxa ay yihiin ma askar ka tirsan ciidamada dowladda mise waa kuwo un isticmaala dareeska ciidamada? Waa kan mar kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ah ee degmada Yaqshiid. Qof askari sax ah oo lambar iyo mataqaanay xarun ciidamo ka tirsan yahay ay jirtaa oo tuuno lagu soo qabtaa way yaryihiin. Marka ina dhacda waa laga yaabaa laakiin ma badna, laakiin tuutihii iyo driskii ayaa suuqa laga raadsanaa wax lamid ahaa mataqaanay lasoo tolanaa, kadib iyagoo ciidankii isu ekaysiinaya dowladda ayay burcaddaasu ay dhib ka soo geysanayaan, ayagoo uga dan leh mar inay ku dhuuntaan oo isdhahaan oon laga shakinin maadaama ay yihiin ciidan driis wata inaan laga shakin. Midda kalena laga yaabo inay ciidamada dowladda magacooda ay dilayaan laga yaabo ay un sameeyaan. Dhaca xilliyadan keliya kuma koobna mootooyinka oo dadka ayaa si aan kala har lahayn waxa ay ula kulmaan dhaca moobeelada iyadoo ay kaa dhacayaan burcad iyagu iskaga kaa dhigaya inay sugayaan amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadaysaa tilaabooyin ay ku xakameynayso dhaca baahsan ee ka jira magaalada Muqdisho oo haatan gaarsiisan heer burcaddu ay dhacdo mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Kulankan ayaa badankiis waxaa diradda lagu saarayaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, arrimaha bani'aadamnimada iyo sidoo kale ammaanka. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa si anbaqaadaya. Golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa gelinka dambe ee maanta yeelanaya kulan aan caadi ahayn oo loogu hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa diradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha bini'aadamnimo ee dalka, iyadoo qaybo ka mid ah Soomaaliya laga soo warinayo abaaro baahsan. Inta lagu guda jiro kulanka xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxay xaaladda Soomaaliya warbixin ka siin doona ergega xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya, ambassador James Wan, iyo madaxa howlgalka AMISOM ahna madaxa midowga Afrika ee Soomaaliya, ambassador Francisco Madeira. James Wan iyo Francisco Madeira ayaa golaha ugu warbixin doona xaaladaha siyaasadeed midda ammaan iyo horumadii ugu dambeeyey laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ergega qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Wan ayaa warbixin guud golaha ka siin doona doorka xafiiska howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya uu ku qaadanayo qabsoomidda doorashooyinka qaran ee dalka. Qaramada midoobay ayaa kol hore maantay howlaha uu wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda
محمد حسين روبلة كنا آدان دورو شوينك يو إن لحاليو تبا شوينك سياسة دي دالك كجرا وحانا إي قرمد ميدوبة كولان كمان تكد بي سو سارا يان ورمرتيا دنا عيكرا دوان تاوان ايا سيدا هولا بن آدن مي يو سيدا كليو قرمشد داد كيفت آدو سميين يو سيدا كلي كالين تا قرمد ميدوبة إيكا قادان كرتو مارك دالكو قدر إيرا دورو شو شرارك مقدشان اي دمادان dankii samada haawl galka mi Soomaa Soomaaliya ambassador Francisco Mardiera ayaa golaha ugu warbixin doona sida ciidamada mi Soomaa isugu diyaarinayaan sugida amaanka doorashooyinka iyo guulaha ay ka gaareen hawlgalladooda Soomaaliya iyadoo dabayaaqada sanadanna hawlgalka mi Soomaa muddo kordhin loo sameyn karo waxaana mi Soomaa sidoo kale warbixin guud uu kaga bixin doona kulamadii u dambeeyay uu la qaatay saraakiisha amaanka ee doorashooyinka lagu wareejiyay sida taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed sarayagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo sidoo kale qaabka iyo kaalinta amniga ee doorashada ugu dambeyn kulanka golaha amniga wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Muqdisho maalintii afraad ka socdo shirka wada tashiga doorashooyinka qaranka u dhaxeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxda dowlad goboleedyada shanta ah iyo kan gobolka Banaadir shirkaas oo la filayo in maalmaha soo aadan la soo gabagabeeyo war murtiyadna laga soo saaro Yahya Maxamuud Maxamed Shabeel TV Muqdisho markana dhuso mareeb isbeddel kala duwan kadib magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa laga dareemayaa horumar iyo dib u soo kabasho waxa warbixintan ku eegaya wariyaha Cabdi Fitaax Yuusuf Maxamuud ilaa maadiyay bismillaahi adana bismillaahi waxa ay ka soo kabanaysaa dib u raaciidii ku yimid sanado ka hor waxa ayna sameynaysaa horumar kala duwan Dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud waa mid u fidaysa sida magaalooyinka kale ee Galmudug magaalo dhismaysa iska rogooyinka dhagax daabula waxa ay ka mid yihiin kuwa shaqada ugu badan qabta Masha Allah waxa way horta anagu waxaan ka shaqeynaa dhismaha ka shaqeynaa wax aan qabarnaabo waa dhismaha dhismuhuna hadda ayaantan dambe aad u wanaagsanaa magaalada horumaray sameeyaysay waad aragteen dhulkii waa la dhisaa mid dabaqyo laga dhisaa mid filooyin laga dhisaa mid waxa weeye waxa loo sameeynaa wareeg oo darbiya si haddana markii ma aragta xaaladda isbixida loo dhiso marka shaqadu waa socotaa dhusreer waa horay socotaa shaqadeeda waxaa kamida oo ugu badan dabaqyada iyo filooyinka filooyinka ugu horeeya dabaqyadana ku xigeen ansixintii tasuurka ku meelgaarka ahayd ee Galmudug 2015 oo ay rasmi u noqotay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb haatan waxa ay sameynaysaa horumarro kala duwan oo dhinaca dhismaha ah dhismayaasha cusub oo magaalada haatan ka soconaya waxaa ka mid ah dabeeqyadan iyo daara kale oo qaybta sare laga shubayo isla markaana si casri ah loo dhisayo inkastoo ay jiraan caqabado yaryar haddana maayarka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Qorow waxa uu sheegayaa in qaar ka mid ah caqabadihii jiray fursado loo bedelay taasi oo sababtay in dhismayaasha magaaladu si tartiib ah u socdaan isla markaana dawladda hoose ee Dhuusamareeb ay gacanta ku hayso haatan naqshadeyn caalami ah oo lagu sameynayo dhulalka caasimadda ee Dhuusamareeb way dhismaysaa runtii waxa ka jira horumar badan oo xagga bulshada haday tahay qaybada kala duwan iyo haday tahay magaalada qaabka ay hadda ku socoto magaalada horta hadda waxa ka socda waad aragtay magaalada waxa u kala saarnay magaalada old gaahay hore oo Dhuusamareeb la deganaa oo xilliyadii dawladdiisii is dhaafay hore ay dhiseen iyo new Dhuusamareeb wax la yiraahdo oo magaalada cusub oo Dhuusamareebta hadda la sameynayo oo magaalada afarta koonaba ka hagta marka magaalada cusub oo hadda la sameynayo naqshada la saaray caalami ah waxa laga dhigay boos kasta 20 mitir 20 lagu dhuftey mid kasta lambarkiisa la sameeyay xaafado cusub aan sameeyney waxaan xaafadii u sii sameeyney haddana ma aragtay tabeelooyin iyo laaman iyo waxaan u sii kala dhisanay dadajin hoosan u sameeyney waxaan bixinay hadii la yiraahdo qaarna bixinayna hadda ku soconaa wadooyin 30 20 15 qaabka u sameeysan magaalada cusub naqshadaas aan rabnaa inaan u sameyno inaan lambaris qof walbaaba gurigiisa hadii ma aragtay oo googlaha galo oo ka heli karo gurigiisa meesha ku yaalo inta ma aha meesha goolada uu ku jiro jidka uu saaran yahay berri markuu gurigiisa dhisto
sida adduunkaba laga isticmaalo inuu tagaarigiisa ku xirto maarta lambar soo usoo socdo gurigiisa hor istaago marka dhusmareebta cusub saasaan rabnaa inaan u dhisno haddaa la yidhaahdo waxaad ogsoon tahay xilligii dowlad la-aanta ay ahayd magaalada waa la iska dhisay dhulku sharciyad looma haysto wadooyinkii waa la jaray ku waaweynay oo hataa markii hore dowladdii ay bixday qaar badana lasoo galay looma helin fursad badan oo dowladnimo xoog laho maaragtay lagu jabiyey hadda ka hor marka haddii ilaahay raayadana waxaan ku soconnaa inaan maaragtay wadooyinkiina inaan ballayno oo aan bannayno hadda wixii lasoo galay magaaladaas hore oldhigaa si naqshad inta loo saaro haddii ilaahay naqshada hadda maanta inta la saaro midda dibadda saaran oo kale iyadana ha la saaro horta guryo badan baa dumaya maaliyad badana baaba-aysa waxyaabo badan oo dadku hadda iska kabsan karin ayaa runtii dhacaya marka laakiin waxaan rabnaa inaan caymino insha allah wixii ka caynsamaya wadooyinkii horena inaan sidoodii kusoo celinno kuwa kaloo hadda aan samayn karno macquulana inaan ka dhex samayno shaqa maalmeedka xoogsatada maxamed iyo saaxiibadii oo ka shaqeeya dhagaxa waxa ay ku soo bilaabataa jarmaado si aan qundhacdu u qaban waxaad dareemaynaa magaalada inaa oo lagu soo noqday oo ii sheega oo rabto inaad dhismato horco socod oo bixiso hawsha maalinta oo dhan socota waxaa jira waxyaabo lagula dagaalamo caajiska ama daalka ku kala hanay marqa ma ahanay haddana madow kuma ahanay maadiyaa yidhi ilaya maadiyaa yidhi arankaagi allala arlibahba suubatay jiri ilaya maadiyaa yidhi si la dubay iyo suwo ka aqaano ma dhagaxda bulacuna iyo baasta ka aqaan cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow guddoomiyaha caasimadda galmudug ee dhuusmareeb ayaa mar kale qiraya in xasiloonida iyo amniga ka jira dhuusmareeb iyo deegaanada kale ee galmudug ay sababtay in boqolaal ajaanib ah oo iskugu jira injineero shaqaale iyo kuwa soomaali ah ay shaqo u soo aadaan caasimadda galmudug awl soomaalidu waa tii dhoofi jirtay oo annaga adduunka shaqo u doona jir waxaa ilaahay ku mahadsan yahay hadda annaga shaqa naloo soo doontay hadda waxaad arkay dabaqyada magaalaga dhisaayo dad ajaanib ah oo adduunka ka yimid oo farsamo yaqaanaha wado dabaqyada caalamiga meesha ka dhisaaya ayagoo weliba amnigooda iyo maaragtay noloshooda aan wax walwala ka qabin ayay maaragtay shaqadaas meesha ka haystaan marka hadda waad aragtay magaalada ilaa 20 dabaq ah hadda ka socoto waxna dhammaadeen waxna ay qaban yihiin xilligii hadda halka sane dowladdan dambe ay jirtay ka sokow dhismayaasha ka socda caasimadda galmudug ee dhuusmareeb waxaa baritaaray ganacsiga cabdulqaadir siciid siyaad waa maamulaha xaruntan saabirin fashion oo dhowaan laga hirgeliyey caasimadda waxa uuna ka hadlayaa sababta ku soo riixday in goobtan ay ka furaan gudaha magaalada dhuusmareeb horumarkaas ganacsi ka jira waa waxa aan u soo dhiiranay inaan ka qayb galno waana waxa aan u soo tabaabushaysanay because of inaad meel kale maanta maal gashato waxaa kaa wanaagsan deegaanka ku dhalatay aad kusoo barbaarto inaad dib u milicsato marka horumar ka jira markaa aragto taasaan ugu kalifta dhallinyarada aqoon-yahanka ee caasimadda galmudug dibna ugu soo laabtay deegaanka waxa iyaguna la dhacsan yihiin horumarada ganacsi iyo midka dhisme ee sida xawliga uga socda magaalada maalinta aniga aan imaanayay iyo maanta way ku kala duwantaa maalinta aniga aan imaanayay waxay ahayd magaalo nabdoon oo xasiloon laakiin xagga dhismaha iyo horumarka aan isdhihi kara markaas way ka liidatay laakiin hadda maanta waxaan dareemaynaa inuu socdo dhismo iyo horumar magaalada bilicdeedii qurxinteedii dhireenteedii marka waxaas dhihi karaa isbeddel weyn ayaa jira qurbajoogta waxaan u dhihi lahaa magaaladii nabad waaye maalgashta kuwa soo laabtay hadda jooga kuwa hadda waxaa jiray magaalada ku soo laabtay oo aan aragno badanoo magaalada maal gashanaya inay ku daystaan ayaan usoo jeedinay waxaan ka mid ah dhallinyarada magaalada caasimadda galmudug ee dhuusmareeb dib ugu soo laabtay muddo 2 sano ah aan jooga hadda waxaan aad ugu faraxsanahay horumarada socda magaalada hadday noqoto xag ganacsi iyo xag dhismo iyo intaba muddo ku siman sanad iyo wax la jira oo ay si toosa dhuusmareeb ugu shaqaynayso galmudugta uu hogaamiyaha ka yahay axmed cabdi kaari ee madaxweynaha galmudug waxaa muuqatay isbeddel dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo ay samaynayaan magaalooyinka galmudug qaybna ay ka tahay caasimadda dowladda galmudug ee dhuusmareeb cabdifataax yuusuf maxamuud warbaahinta shabeelle gudahan daawadayaal warkii aad kala socoteen caawa telefishinka shabeelle waa naga intaa waxaa idiin waramaya anigoo ah cabdulaahi cismaan cadaani warkankiisa xiga intaan kulmi doonno ikhyaarey nabadgelyo premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akaunkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay